shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaar garow ballaaran oo ay ku soo dhaweynayaan maalmaha Ciidul Adxa walaa bulshada qaar ay ku ciidsinayaan caruurtooda dharkii ay u gadeen ciidii hore kala duwanaanshaha ciidan ciidii hore ayayna dadka qaar ku sheegeen in dadka badankood ay dharkii iibsadeen ciidii hore haatan suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxay indhahaagu qabanayaan shacab badan oo soo iibdoontay dharkii ay maalinta Briya ku ciidi lahaayeen waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay suuqyada Xamarweyne ee caasimadda Soomaaliya waxa ayna iga warameen kala duwanaanshaha ciidan iyo tii hore iyaga oo bulshada Soomaaliyeed la qaybsaday farxad Ciidul Adxa oo maalintii koowaad ay fuud inagu soo hayso Masha Allah ciidan ciid wax badan wadada ciidii hore ciidanka xirneed ciida Masha Allah wadada xirnaa wal iska Masha Allah aniga xogaa waxaan bari ku yidhi la soo doonto aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobay wayna ka duwan tahay ciidii hore ciidan waa intay waa Ciidul Adxa badanaa dadku maanta waa Soomaan yihiin waxayna adeeganayaan dukaamaysanayaan sida birta ay ugu dabaaldegayaan ciida waana ciid qiimaheeda iyo qayaheeda wadato aadayna dadku ba dhammaantood ugu faraxsan yihiin asleyaa maxaa maanta soo doonta dhar ciidii iyo ciidan waxay kala duwan dadka badanaa ciidii hore dhar badan ku teen dadka oo yar dadka ciid soo doonaa ka mid ahaa waxaan jeclahay inaan si farxad ku yimid dhammaan ciid wanaagsan mid ka mid ah ganacsatada dharka ku iibiyey suuqa Xamarweyne ayaa waxa uu ii sheegay in ciidan iyo tii hore farqi weyn u dhexeeyo iibsashada dharka wallahi maasha Allah waa aad iyo aad si fiican ayuu ganayaa si wanaagsan ayuu ganayaa ciidan iyo ciidii hore bal ka war farqi ugu dhexeeyo aan gadashada ciidii wallahi wax saas u madaxayaan oo dadku sidii hore u maxum gadanaa ciidan iyo doonatay ciidan xamooda inay dadku ay waxba ayan gadanayn oo ciidii hore si fiican wax loo kala gadanaa Safiir Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho